نن صالحين تكمدا سلف هذه الأمة أيا وحال علماء كشكايا كتبتك قرية هي تاريخ ديس حجك السعودي بالليل أما سفر بوها سهيدي باكا قوضي لابا بيرو دحدو دا يسوغو هيلين ودا ديارين مرايا أيو أركا حبة تفاح ودريق اسكتال دريق اسكتال أو قاتي أو قاجوني أو كبد حبة تفاحي ماركو كبدو علوشي كور ريدي قاجدي كير دمتي كدا عدي أيو حق الناس بعد عنتي أيا كوفا صحي نسكي كالو اسكا قبتي بيرتي ويمدي نين بيرتا كشغيني وكويري بيرتا ما دي قالا ما يوان كشغيا محاد عي waxaanu maleen tufaaxan beerta inuu ka soo go'o dariiqo ku dhacay waan gaajoonay oo nisocota ayaan ahaa nusna waa ka cunay nusna waa kan oo waas ka qabtay nuskan cunay ha layga cafiyay bud nuskan ha layga qaato ninkii beerta lahaa bay aanu beerta malihi waan ka shaqeeyaa laakiin ninkii beertan iska lahaa maal qabeenki halka uu degan yahay u tagi isaga haduu ka cafinay isaga u taala haduu ka cafinay isaga u taala halkii buu ugu yimid markaa markuu u waramay ay horta nuska halkan iska soo dhigbuur nuskanaad haysato halka soo dhig ku dhigay nuskaad cuntayna kama saamaxayay buur ilaa shuruud shuruud baa kugu xidhi hadda shuruudda aad ii buuxisid uma ka cafin waa maxay shuruuddaasi inaan baan dhalay buur aqalka iga dhex fadhida ma aragto ma maqasho ma hadasho ma qabato ma socoto gabadha shanta arrimood ee kuu sheegay leh haddaad iga guursato un baan kaa cafin haddii kalena nuska iga aad iga cuntay waa xaaraan oo aakhiraad keeniye orod iska socod buu ku yidhi ma aragto ma maqasho ma hadasho gacma ay wax ku qabata ma leh log ay ku socota ma leh mayay lahayd adigu ar maxaa odhan lahayd ma sheega way adag tahay soo maaha war nuskaasi nuskayga aakhirahan la tega buu odhan lahaa ma tan lixaad kiiba ka wada maqaya macidu saaru rabaad odhan lahayd macidu duu saaru rabay laakiin ninkan waa nin muumin aakhiru ku xisaabtamaya waxa uu ku xisaabtamaya xadiidkii nebi maxamed ee ahaa luqmad xaaraana qofka afkiisa geliya afartan maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo dhakhtarada zamankan waxay baadheen cuntada qofku maanta uu cuno nafaqada cuntada jirka meeqay kusii jiri kartaa waxay ogaadeen afartan maalmood inay tahay وأفرتك النبي محمد عليه الصلاة والسلام ووحي جاي نوجو شيء جاي لقمان حارنا إنك أفجي سأي شوي على وجه سجادو أفرتن مال مصون يا سلاد يدعو لك أقبل ما يبرسون رسول كويلي تابو مركا كفي كري أصحاب نكلي وان قول سنبو يدي ما اللي قاعفين ها عقد جمر كود عوان قاعفين هنا أنت كوه رئيس سه قاعفين ما يو نك دلنا يرادو دائما نروح بسكج عيلة قبل نروح بنا سوما هو عبد ودير الله إنك ما شاء الله ninkana gabadh macduurada loo bandhigo shan ceebood lagu sheegay arag la'aan maqal la'aan hadal la'aan gacmo la'aan luga la'aan haddana waa aqbalay ninkii markaasa caqdigii lagu dhiftay markaas waxaa odagii baa yidhi haddaba mar hadduu caqdigii dhacay waa kaa saamaxee caroosna waa tahay inantii waa toqolka ku jirta way ku sugaysaaye orada u galbuu ka yidhi adigu haddaba waa xaaskaagii isagaa markaas la sii hadlay wuxuu yidhi haddaad la hadashana ku maqli mayso haddaad isor taagtana ku arki mayso haddaad maaratanay aad u qeeladana ku maqli mayso haddaad gacanta u fiiqda gacan ma hayso haddaad ka ictiraada kici mayso markaa buu yidhi maxaa la samayn marba waad ku jirtaa oo waad gashee ilaahay baana kula soo doontay aakhira naartaa ka badbaadide iska salaam malaa'igta ilaahay baa ku jawaabi doontay markaa buu soo galay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaasa aqalka bartamihiisa waxaa loogu diyaariyay gabadh aad moodo quruxdeeda iyadoo kale adduunka aanan oolin oo loo malaynayo xoro lacayn samada ka soo dhacday inay tahay oo wixii la sheegayo dhan waxba aynan ka jirin indhihii bay qabtaa maqalkii bay qabtaa hadalkii bay qabtaa socodkii bay leedahay gacmihii bay qabtaa markaasuu joogsaday malaha anaa qaldan oo qol kale ayaa soo galay maaya bay ku tiri sawjadaadii baan ahay ii kaala bay ku tiri markaasuu ku yidhi aabbahaa siduu iigu sheegay si ka duwan bay u dhacdee xantu waa xaaraan bay ku tiri aabbahay xaman waxa uu kaa yidhi aniga ii sheeganaa kuu jawaabiye ma aragto igu yidhi sawdagay arkaya ma aragto oo inantaydu macsiya ma aragto weeyaan oo ragga ajaanibta ma aragto weeyaan ma maqasho oo wax ilaahay nebi maxamed ka cadhaysiinaya ma maqasho weeyaan ma hadasho oo dikri iyo qur'aan iyo hadal annakeed nagula hadlaysa mooyaane hadal ilaahay ka cadhaysiinaya kuma hadasho ma qabato oo nin ajaaniba weligeed gacanteeda kumay qaban ma socoto oo lugaheega meel ilaahay u ka cadhoonaayo umay adeegsano lugaheega kumay marin buu yidhi
سداس وابهي وجداي سكل حمود بكتلي ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ميلو سكف لين اي ارزاق دي لهيك سيي بارتي بالسيي غبدي مال قبنكو ودلنا وا لو دسي اعظم من هذا بال الوحا كسي قيمه بدن او كسي وين نينكا صالح وليغا ها يا غبدا مطيعه هيدي ابيهدي هويدت تلدا ابي هوي كو غوريساي اي تلدهد انا كو سكون اي تلدا لبد والد اقلكه او فديدينا waxay ku curteen labada qof markay isku tageen Nu'man bin Thabit Imam Hanifa Imam ka aaymado dhan Imam ka waha ee Imam Malik na waxbaray ee Imam Malik na Imam Shafi'i wax sii baray Shafi'i na Imam Ahmad wax sii baray Imam al a'imma ba leedada wa Imam al fuqaha Sheikh Asa gabadhi iyo ninka saaliha markay isku tageen waliga Ilaahay ee cilmigiisa maanta adduunka dhan u buuxiyay ee faqiyaha aha ayaa Ilaahay labada qof ka soo dhaxsaaray war wala layal lan yaray hadaan ilaahay ka cabsoono oo ilaahay dhab u rumayno oo daacadda ilaahay ku dadaalno oo sida ilaahay naga raba aan yeelo sidaan doonayna nolosha dunida inkana la inooga